بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنده وديال كسو دوادا برنامجك كلنكا تدواتكا تلفزيون كقراكا الصوماليه برنامجك سدو كلو حد ستوس او دغيسنسان راديو مقدشو عدكا جمهوريه الصوماليه تدواتكن وا برنامجك انو مرتي اه وزيركا جديدكا اي دولستا هودا دولدا فدرالكا الصوماليه مدان محمد عبد الله سراد عمر وحنو كو ايغي دونا وزارتا يو وحبيي اي قبطي سنه كان هولي ودن بشروع الجواردة كوا دول مادية ده لو ترى جري فحصلنا يعني برنامج كوفا غير دونا يش حرا ورينا كسر وزير كا برنامج كون بتوات أدي هذا يا دم هتنت وزير وما صنت هاي مركل مركل أكو ما دعلنا ناو حكرا أو فرصة تين دونا هدو إيه بينمو دت كسر توس كا برنامج كا وقرا صعود تلفزيون كا غران كا أما كوا راديو مقدش أنا قال جيسنا هاي شيء ورنا وزير واحد نجار انت دوان وزارة وحي هرجل سي حركة بتخبك جديدك لولك مركا حركة سيمحوية هي مهم الدولية. بسم الله الرحمن الرحيم. مركو هرا وحن جعل إن أنا فنتي كوم أحد علي في SM TV دو إنها سوام علي إن داونا يا دمان مدة لبعض شرعي عن MOT أما كلاو تها سوام علي قلبي رهدو وشرعي سوجري هرو سوجري وحدعي مددي هرا إن جواريد السنة كي يسور رات سدان ورقد عافمات جاري إنه بتقوي إنه ونعكسين هاي إنه جد كمري خرا استجو أنا نبعت ضدك أخيرين جواريد أيضا أو أنا لفيرين أو لتجابين أو وح حتى أنا لأرك أوراقها سينجري مركل هرا هذا وحنجو جني إنه يصير سد على دبوينه إنه العقب بحيان شقدنا أنا لقبن بابور أنا لأرك جاري أنا الأوجين حتى مرة كقارب إنه جت ساريه إن كله يالس ينجر مرة كهذا حنص مني وحا سيدا الدون ككله وكله دولة الصومالية وحيلا ده هي جواب لجين كرباورك جواب هاس السنة كستوى إن لجيه جاريه لسوت جابي إنه بتقوى هدي جاريه وبتقوى أما وفيوي هي عم عافمات قوى جدك أي الله فصح إنه مرة حلاسينا علامة لود جينا ترافقها البوليس ككل أوجيهم بابور كاس إنه يستاهلوا إنه جد كمرة. هدي بابور أوسن يستاهلين إنه جد كمرة. وحالا حكينا يا مريتان كيس جد ك إلا على جسوا هجاجي. For example جاري جواريد عاد أركتي مغايدة عن لهي نقرة. جواريد عن بريك لهين معلن كست عاد أركتي سمال كست كوج دومي. جواريد إنت عصو نفع مركز تدلي. بابور تن أنا من لوجو تلقيني أنا هتا سكناف مجال دور مران. وأنا لوق آمني كريم نفتا بين آدم كيو حولها انتبا أيان ربنا إن لحجاجيو هاد كويدو لحجاجين كرو انت أنا لحجاجين كريني وضد الله خسارة خسارة هي كسو جارو سو مالدو وخسارة أدوين مركا حد يوحي كدم بيو وحلقينا يا جراشو ما أنت يوحي كدم بيو ولا تجابنا يا بتقبتي سمركا أن كوقنا عن جاري جاس إنه استاهلو إنه جد كبرو مركز أيها خلصينا سيرتيفيكيت ويا مركا إن جديد كاس خومن إحسان بتقبكو ده ذاتك كشقان لها هوشان قلنا لها وزارة ميديرز مركو قول رئيس وزارة وحكس لأيادة ما قابن كرت وحا قابن كرا لكن شركة دو صوماليات أو قناعسي دولة دو حي ديري قلن إيسا مالقشي شعب كأي سمينة يعني مركا حدا ترتم بلاران ماركي لقلي فيلاي اني اللي حكم بني وصو ترتمين افر كم ده اي سوب وحسي شروديه لوغا باحنا افر تاكم بني وحا سكالة بادي دو دي بدك لسو شقيين اي اني بابورتا بتقبكو لكسو شقيين اي انجينيرو ميكانيكين صوماليا شقالو خبرت اوله تببران ويليهن مدنا وانسو ودنا ارنتنا سو تجابين اني وحا اي قبان كران اي خبرت دو ده انت اي لاكتاي أدوان أو خلصون نهاية ما أنت حلاقي أنا دركتين فيديو يال يجو تجابنا يا بابور تاسي يجو قلب كي استعماله لو تلاقي عصر جاها استعماله
marka aad baan ugu kalsoonahay dadka marka aragna khibradooda iyo training ay leeyihiin inay shaqadaasi sida dibadda looga qabto oo kale ay wadan gudihiisa ooga qabtaan. Marka gaadiidkan aad quudinaysaan ma kuwa xamuulka ah, hadda dhibaatada ugu weyn kuwa lagu qabo waxaa u daran kuwa dekada isticmaala, kuwa laga yaabo in garoonka diyaaradaha ama garoomada diyaaradaha wadanka si xamuul kale ama dekadaha kasoo baxa ee soo qaada maciishooyinka iyo wax la midka ah, marka ma kuwaas ayuu xeerkan diirada saaraya masababa xeer dhan oo gaadiidka dhan ku eji xeerkan wuxuu qabanayaa wax alla wixii matoor uu saaran yahay oo dhaqaaqayo ama baabuur yar ha ahaada bajaaj kasoo bilow ilaa iyo baabuurta waaweyn ilaa iyo katrabiilada iyo cafcafyada iyo intaasoo idil ayuu marayaa hadulahi karaalanhu waaya marka khidmad laga qaadayo ma jirto qofka marka la hubinayo gaarigiisa badqabkiisa waxa loogu talagalay yani siduu qofkaasi ku helaya ama ku tegaya meesha loogu talagalay gaarigu markii horeba khidmadani dadka waa laga qaadi jiray keliya shaqada ayaa sidii loogu talagalay aanan loo qaban jirin oo lama tijaabin jirin gaariga garaash lama geyn jirin lama soo arki jirin khidmadii hore ee u bixin jireen mid lamid ah ayay dhiibayaan baabuurkiina waa lasoo tijaabinaya shaqadiina waa la qabanaya sida adduunka kale oo kale marka khidmad yar ayaa laga qaadayaa qofku iyadoo ku xiran tahay baabuurka u wata levelkiisa ay ku xiran tahay bajaajka iyo baabuurta xamuulka isku lacag maaha obviously marka lebelo kala duwan ayay leeyihiin saddex lebel oo kala duwan ayaa loo dejiyey oo lamid ah kuwii hore u jiray oo kale way marka shirkadani ama dadka hadda aad u shaqaalaysiiseen ma wadanka muqdisho un bay ka shaqeynayaan mise wadanko idil ayay tegayaan gobollada iyo xarumaha dowlad goboleedyada su-aal aad iyo aad u wanaagsan shirkadahani hadda ku guulaystay tartanka waa afartaasi waxay ka shaqeynayaan muqdisho gobollada oo dhan ayaa la gaarsiinayaa servicekan waxaa ka shaqeyn doona shirkado kale ayaa ka shaqeyn doonaan gobollada shirkaduhu soomaalida kuwa halkanka jooga wax u diidaya malaha inay gobol kale maamul goboleed kale ay ka tartamaan oo meel kale haddana ay ka furtaan wax u diidaya malaha laakiin hadda maadaama uu yahay programki ugu horreeyey waxaan ku bays garaynaynaa dowladda dhexe centralka iyo caasimada muqdisho ayaan ku bays garaynaynaa kadibna waxaan u gudbinaynaa laakiin sharcigana waa sharci jira oo qabanaya wadanka soomaaliya oo idil qabanaya way wasiir in howl la bilaabo wax fudud waaye horena howlo badan oo la bilaabaa jiray oo howshan howlaha muhiimka ay kamid tahay haddana hirgalka howsha tani rajayn teleg ayaad ka qabtaan iyadoo yani waxa kan waxa loo baahan yahay ciidamo ilaaliya oo hubiya gawaaridii gaadiidkii waxa loo baahan yahay inay jiraan qalab casri oo lagu ogaan karo inka adduunyadaadu waa horumartay qofka gawaaridiisa qalaba lagu ogaadaa camera wax laga maamulaa waxaa jira sama farooyin adduunka oo wax walba lagula socon karo inkastoo hadda ciidamadii waxay inoo jiraan haddana sidee lagu hubinayaa in xeerkani u shaqeeyo innagu waxaan leenahay ciidanka traafikada ah iyadoo nala shaqeynaya wasaaradda gaadiidku iyagu ma tijaabiyaan gaadiidka iyagu waxay fiiriyaan oo keliya gaariga soo maraya ma ku dhegantahay calaamadii ii sheegaysay inuu badqabki kusoo baasay haddii uu ku jiro lama istaajinaya haddii aanan ku jirin daan waa laleexinaya wasaaradda ayaa loo soo diraya marka enforcementiga ama in la xoojiyo arrintaasi runtii caqabad badan kama taagna wayaxay waa maasanta wasiir dhinaca kale markaan u gudubno dhinaca duulimaadyada dalka dhowaan waxaad aqoonsiisiiseen shirkado ama urur ka shaqeynaya arrimaha duulimaadyada dalxiiska ururkaasi marka ma urur wasaaradda hoosta waa wasaaradda abuurtayba ma urur iski oo waa urur noocee muxuu si qabanaya ururka aan siinay waa travel agentska soomaaliya shirkadaha tigidhada iibiya oo kale iyo dalxiiska sidaad la socoto waxaan leenahay shirkada aad iyo aad u tira badan soomaaliyeed oo qof kasta meel uu ka furtay haddii aan laan isku keenin laisku hagaajinin oon shuruuc hagta loo samayn waxaa dhexda ka baxaya danti dadweynaha tigidku ma aha in qofku uu tigid intuu kaa iibsada keliya aad meesha ku kala hartiin agentiga ama qofka kaa iibinaya tigidka mas-uuliyad ayaa saaran qofka iibsanaya isaga naftiisa mas-uuliyad kale ayaa saaran diyaaradda nafteeda mas-uuliyad ayaa saaran marka si looga taxadaro xuquuqda uu qofka muwaadinka ah ama aan muwaadinka ahayn safraya uu leeyahay ayaa waxaan sameynay organization hore u jiray
oo isu soo abaabuleen ganacsato Soomaaliyeed oo ka shaqeysa tigidhada iyo dalxiiska ayaa isu soo abaabulnay inagana shuruucdii ayaan la dhisnay waan isku toosinay iyaga ayaa iskale iyaga ayaa isku maamulaya annagana oversight ayaan leenahay waan la shaqeynaa oo keliya waa ganacsato Soomaaliyeed oo isu tagay sida qolada la yiraahdo AOC-ga airline operatorska oo kale oo isku tegay ururka diyaaradaha oo kale sida ururka gaadiidka oo kale sida rugta ganacsiga oo kale sidaas oo kale dad u habaysan oo aan rajaynayn inay wax badan kusoo kordhin doonto danta dadka safaray way marka kol horena waxaa jirtay in wasaaraddu ama ra-iis soo saartay oo si caamana u qabanayay diyaaradaha iyo garoomada diyaaradaha dadka ka duulaya marka amradaas waxaa ka mid ahaa in dadka waqtigan looga lumin garoonka diyaaradaha in diyaaraddu aanay ku tikraf shirkada diyaaradaha aanay ku takrifalin mararka qaar rakaabkooda marka amradaasi oo bartamihii sanadkana soo saarteen ama horlaantii sanadkan maxaa uga hirgeliyay wasaaradda gaadiidka runtii waxaan sameynaa surveys waxaan u joogay shaqaale airborne maalin kasta inoo soo sheegay diyaaradda xilliga ay ahayd inay baxdo iyo xilliga ay baxday iyo farqiga u dhexeeya diyaaradaha xilliga loogu talagalay aanan bixin ee muddo aada u dheer dib u dhaco 3 saacadood wax ka badan dadka ku haya airborne tallaabo sharci ah ayaa laga qaadaa haddaba as we speak sharcigaas intii aan gudbinay kadib waxaa dhaca runtii oo wanaagsanayd in loo sameeyo guddigan oo duulimaadka tigidhada marka lasoo iibinaya ayaa qofku waxaa loogu qorayaa waqti waqtigaas oo waqtiga ay diyaaradda baxaysa waxaa laga yaabaa qofku inuu inaga nafteena dadka rakaabka ah naftooda way soo daahan waxaa laga yaabaa marka in la siiyo waqti dheer oo waqtigii diyaaradda ay baxaysay aanan ahayn oo waqti ka soo horreeya si dadkaasi airborne markii u yimaadaan marka intaasoo dhan ayadana shuruuco kale iyo maxaa la yihahdaa qabanqaabo badan ayaan galay dadka iyadoo loo sheegayo waqtigii saxda ahaa ee imaan lahaayeen marka labada dhinacba dhinaca diyaaraduhu shuruucdii iyo ganaaxii iyo digniinihii intaba way socdaan dhinaca dadweynahana wacyigelin ayaan wadnaa dhinaca travel agentskana marka ay tigidka iibinayaan qofka inay ugu explain garayaan sida sharcigu ugu shaqeeyo waqtiga airborne tegi lahaayeen waxaa socdin marka hadda waxaan aragnaa inuu gaabkaasi aada u yaraanayo laakiin weli dhibaatadu inuu way jirtaa waya marka garoomada diyaaradaha waddanka oo ahayd arrin muhiima oo yani muqdisho garoonka hadda dhisan waa garoon aad casri ah gobollada kale garoon sida lamid ah jira oo sida garoonka ku yaalla Boosaaso Garoowe garoomada diyaaradaha dhismahooda iyo dib u dhiskooda wasaaraddu ilaa haddan haatan maxaa uga qabsamay iyadoo ama dowladda goboleedyada ku caawinaysa ama cidda doonta taageer ka helaysa maxaad ka qabateen ilaa iminka garoomada diyaaradaha waddanka wax ka qabadka garoomada diyaaradaha waddanka garoomada waddanka waxaa inoo qorsheysnayd 8 airborne inaan dib u habeyn aan ku bilowno kan bay dhaba ayaa ugu horeeyo oo hadda inoo maraya meel aada u wanaagsan waxaa ku xiga kuwa kale oo 3 ah inta kalena waa la dhamaystirayaa oo shaqadaasi way socotaa laakiin waad qiyaasaysaa marka airborne wax laga qabanayo wax sahlan maaha processkaas in lasoo dhameeyo keliya ayadoonan shaqada bilaaban ayaa waqti badan ay qaadataa aan runtii waa waxyaabaha naga daahay ayay ka mid tahay oo fursado aan aada u weyn aanan u helin dakhli badanna u baahan marka kambaydhaba hadda uu bilaabanaya waxaan rajaynaynaa January gudihiisa waxaa la arki doonaa shaqadii oo bilaabatay ee ilaahay ka raali noqdo kuwa kalena waa la gaarsiinayaa ilaa 8 airport ayaan waxaa kaloo tagtay dhul samareeb iyo gobollada qaar ayaa tagtay marka qiimeyn ma ku soo samaysay garoomadaasi kale baahiyaha waxa ay qabaan jowhar oo kale waa tagtan iyana yani qiimeyn ma jirtay intay u baahan yihiin in garoon walba laga dhiso waxaan tagnay dhul samareeb waxaan tagnay beledweyn marka meelo kaloo badanna waa tegi doonaa haduu ilaahay ka raali noqdo inagoo wadano engineeradeyni airdrome engineerski qeybeena waan soo sameynay marka faceka koowaad oo 8-daasi marka laga baxayo airborne-dan yaryar waxaan usoo planka ugu jirtay in iyagana la siiyo qalabkii diyaaradaha lagu hageeyey ee localka ahaa kadibna laga caawiyo sidii airborne-daasi loo dhisi lahaa loo dhamaystiri lahaa waxaa xusid midan in intana idil ay dakhli u baahan tahay budget u baahan tahay marka budgetkiina waad si taqaano budget hadda available oo markiiba la gelinayo male marka waxyaabaha daahitaanka ah waxaa keenaya budgetkii oo meele laga raadinayo intii aan haysanay yaraa resourcigii yaraa
marba meesha ku haboon lagu bixinayo laakiin dawladda marna waxa ma gaabinin kamana gaabinayso in ay horumariso airport-ka way garoonka muqdisho kale markaan eegno wasir garoonka waxa hadda soo badanaya duulimaadyada ama kuwa maxalliga ah ee wadanka shirkadaha wadanka laga leeyahay ama kuwa caalamiga ah ee doonaya wadanka ka howlgalaan marka garoonka ma ku filan yahay marka aad eegto duulimaadyadaas oo sii ballaaranaya qatar airways hadda imaanaysa sida dhowaan ra-iisul wasaaruhu sheegay ama heshiiskii dowladda qatar ee shirkadeeda la galay ka mid ahayd kenyan airways laga wada hadlayay tii dowladda ethiopia waa imaaday diyaaradooda waa shirkadihii waa howlgalaya marka garoonka muqdisho hadda inoo dhisan ku filan yahay maxaase qorsheynaysaa garoonka muqdisho hadda inoo dhisan wuu nagu filan yahay haddii aan samaynay anaga plan wanaagsan oo ah diyaarada xilligay soo degayaan si fiican loo kala qaybiyo arrintaasi shuruuc waan ka soo saaray diyaarad kasta inay soo codsato waqti oo subaxii hore peak time-ka oo xilliga aad uu mashquulka u yahay 8 ilaa iyo duhurkii waqtigaas uu busy yahay inta kale ayaan firaaqo badan leenahay marka diyaaradda ethiopian airlines oo kale hadda waxay timaadaa 11:00 iyo waxooba ayay timaadaa waqti zaxmadi weyneed ay dhammaatay kenya airways sidoo kale way timaadaa iyadana by the way way bilaabatay sidoo kale laakiin waxaa cad airportkani in uusan ahaan karin airport muddo dheer sii shaqeeyo sanado badan haddii aanan hadda wax aanan laga qabanin sababtoo ah traafigada wuu sii badanaya amniga wuu sii kordhaya ganacsiga dadka ku dhiiran inay maal gashtaan wadanka wuu sii badanaya dadkeenay dibadda joogay dibadaha ku noolaa wadankii bay dib usoo noqonaya traafiga wuu sii badanaya hal runway ayaan leenahay oo kasoo degaan diyaaradaha inkastoo ay normal tahay wadamada qaarkood garoomadooda ugu waaweyn wadamo aada u horumarsan ee hal runway un leeyahay haddana waxaan u baahannahay inaan isagaas iyo meelaha kale standardkii aan dib usoo celino marka hadda waxaa qorshaha inoogu jiro qorsho keliya maaha ee shaqadiisa socotaa hadda sidii airportkaasi loo casriyeyn lahaa oo plankiisa mar hore aan bilownay inaad laga yaabo inaad ka aragteen tv-ga ra-iisul wasaare ayo anagaba aan kormeer kusoo sameynay shirkada badan aan keenay injineero badan oo kala duwan aan keenay marka wax badan baa laga qabanayaa si aanan loogu baahnin airport cusub intii muddo ah way waa maadsantaha wasiir waxaan markan eegaynaa khadadka telefoonada iyo dadka ku jira waxaan siinayaa daawadaha ama dhegeystaha ugu horreeya sida tooska ugu jira halow halow asalaamu calaykum codkaaga kor u qaad walaal magacaaga halkaad nagala soo xiriireyso magacayga waa nuur maxamed xaaji oo ku sugan gobolka banaadir degmada kenya codkaa gaaban waa ku jira walaal waa kuu halow halow asalaamu calaykum halow ha magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso nuur maxamed xaaji oo ku sugan gobolka banaadir degmada kenya wasiir dhinacan waxaa jirtay qorsho dib loogu soo celinayo shirkadii diyaaradaha ee somali airline oo dowladda ay waday marka qorshahaasi muddo sanadahan waa u socday maxaa ilaa iminka loo hirgeli layah dib loo soo celiyo diyaaraddii somali airlines runtii madaxda wadanka iyo shacabka intaba waa wax ay aada u jecel yihiin oo maalin inay sugayaan diyaaraddii somali airlines oo kasoo degtay meeshan ka duusha soo celin diyaarad dib u dhis shuruucdoodii soo maalgelinteedii wax sahlan ma aha runtii marka dowladdu waxay ku dadaalaysay markasta in dib loo bilaabo shirkadda somali airlines sida saxda ahaana lagu bilaabo runtii aniga oo aanan ka hordhacaynin oo marar horena ka hadalnay waxaan rabaa runtii inaan dadweynaha la wadaago shirkadda somali airlines soo celinteeda meel wanaagsan ayay maraysaa waqtii aanan aada u dheereyna waxaan rajaynaynaa in la gaari doono xilliga ay somali airlines soo laabatay iyada oo la jaan qaadi karto sida ay wax u socdaan adduunka intiisa kale hadda way waa maadsantahay wasiir waxaan ku laabanaynaa qadadka telefoonka halow halow daawadaha ma dhegeystaha ku jira halow
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. مقعاك يالكا نقل اسمع لي ليسو جمعونا السيد عبد الشكر احمد ادقي وزير عبد الله عمر وان كلام يا معي وعسيس الجوبية الدقمة الشنقانية مقالة المقصو مقعاك وكعنا عبد كاري وعبد عسيس اقول عبد عسيس احمد علي عبد عزيز أم علي عبد عزيز هي شنقاني أنا قلت سعيد لساعة ما حد ودينا توزيرك في أنا في أحسن هاي سوق طار وحا فضية إن وزير ما طلع عمر وزيرك يعني أنت وحا نرى وزيرك هلو المد إنا وش يعني كش عبد الشكور هو وزيرك كلية هي أنا كنا هاي يعني فادس بها بلشدة هو أنا وزيرك هدي أضو على أما قرر أضو قرطو كايد جوا ويرون سيارت وزير أهلا ما تنتهي وحا نرى سؤال إيو طلعنا أن أصول جديد وزيرك أنا سؤال شو حتى يمر وزي واحد نوشة كان إن جرانك وشقينا يو حبين يمارين رنتي شقالها صوب مالي ده إيه جرانك شقية وحيصور روحان كو يتوانك عم الشمطة بقى يعني قبل ما أنا بين كنا ديارة أيام الله رنتي مالمي حتى وجري وأكيمي إن ديارة هبين تدعين وزير هبين كي دول أن صوب مالي إن أي إيربورك بقوم تكو شقية استو ما نقطعنا إذا كان واحد نوشة كان إن جرّم كهبين وشقيه، إن جرّم كان عيد هبين كسر دكتور صومالي إنما أرجنه، رنتي تدوس قبل الله رنت من وزير، وحال كرت لنا إن هبين يمارن جرّم كشتاء الله وشقيه، ما دام قال كسر دمسترين جاي، شقاليه هو دمسترين جاي، مثل ترى أنا شو جديد أنا وحوا وزير، إن الشركة دو حمام مش تركيا، جرّم كأدرى طوان أركينا دو هذا لك عشان، إن رنتي أنا قد ليه أنا ناي جمالي عند مني أمهنا. runtii shirkadahan oo qadarasta la siinayo waa in master looga dhigaa in dalalada Soomaaliyeed ay shaqo siiyaan sababtoo ah waxa macquul ah oo xarina aan dad afrikaan dad ajaniib ah inay garoonkeen muqtada shaqo siiyaan oo inta lacag ka qaadana wadanka u dhisanayaan annagii wadanka leena waan ka baahanahay mudane wuxuu ka tasba lahaa diba roof iyo shawaan ma isna cabsi ku hore abuu aadna waxa maya tv raan ka damaan wuxuu oo maana marka la waan waxba yaraa waan la yanaa waliba waxaan ka warqabaa dadaalkiisa uu u jiro suucid Soomaaliyeed ee ariga si qaran daaf lahayo bara bulshada saaxiibkanahay way la wadaagaa runtii shacab Soomaaliyeed la wadaago in diyaaradii taranka Soomaaliyeed mar uu dib loo soo celiyo oo aan ku doono runtii waa jacayl anayna si ma yaran runtii aad u adag tahay iyo mid kaar weyn aad cabsado mudan wasiir waxa jira garoomo ku yala عبد العزيز وكوسو ما حاني سامو لنا يا سؤال هذه ترى هذا وزير كو جبتي وحسينا على ديستا كله أم دا ودا كله سيد توسك وجير وانا كم هذا حلنا عبد العزيز نرى المقاصة عندك كله ورا الله على تلفك كوجرة دون هنا وزير كو ويدي أنا فرصة بسينا ألو ألو السلام عليكم عليكم السلام ورا المقع عيال كان نقرأ سعيد ليسو مقع عيال نور محمد حاجي أو دكان قبل كبنات بالمرة بكيلي نور محمد هاي معاد ودينا سوزير كا ما شاء الله وسيرك وسلام يا في بعض في عبد التلفزيون في قرنك مثلا تيوي وسيرك وحويدينا يا عم بقى عن نظام بلينا يا شحل وين القطي وسارد الجريد معناها دي بس وين سمي سيرك على شغلة وحارة وإنا ويدي أرنتي بيارد الصومالي أرلين جيت دنجيسي وإيها ممخل يدكر وحارة وقرنك البوكة على عبوكلا ما دام هاد الشركات بدنا ما ديال بدنا إيمان عيان إن بعد كرام سؤال وهاد فيها مشكلة في الديال وين يقضي كان إن حرة مركز إن دي كرام كأن أنها وين هاي إن حال وصل قوي كلي إن تيار الصومال وصل قوي كيف تصير قاس مش كل دقيقة إيمان كلا ما في كرام كوا حال معين لأن ما عنده صنع كلا عما إن قوة كل الشيء دين دين على وسط كيو في حتى عديل الدول كربدة إن الدول بنك حتى أو بدران كل الدحد ويني أدام جران أنت مثلا قوي هاي مرك محاك غير خوش يسن نسيب كعريتة في الفيديو هذا الأم حسين وأنا سود وين يا شقلين وسارد كريم حيسو وأنا نفديك وسارد أقوم يسن ما صنت هاي إنك استو وزير كوكاز اللي بدش على سومالي إيرلاني عمد شركة دي ديارة ودنك iyo in arinta kale ku aadan balaarinta garoonka diyaaradda ee Muqdisho hadana waxaan rabaa labada su'aal ee Cabdi Aziz iyo Maxamed Sikoolan aad u jiro wajiga bismillaahir rahmaan rahiim Cabdi Aziz markuu ugu horeeyay saadi aad ayaad u mahadsan tahay walaal su'aasha koowaad ee garoonka inuu shaqeeyo 24 saacadood waa laba qaybood koow maxaa dawladda Soomaaliya mas'uul ka tahay waxa mas'uul ka nahay in garoonku uu shaqeeyo in runwaygu uu furan yahay 24 saacadood diyaaraddu ay kasoo deegi karto waan sameynaa talabkii loo baahnaa waan keenay diyaaraddu way soo deegi karaan 24 saacadood
shaqaalihi immigration ka haa haado ama shaqaalihi kale ee ka shaqeynaya garoonka dhamaantood waa diyaar qalabkii uu inoo yeelaa diyaarad alla diyaaradii rabto in ay habeenkii soo degto ama habeenkii ka kacdo waddanka wax alla wixii ay u baahneed oo idil waa diyaar keliya way soo sheegaysaa sida ay usoo codsadaan sharciyada sida ay qoreysay markasta inoo weydiistaan xilligaas baan rabnaa inaan baxno marka wax kasta waa u diyaar annaga dhinaceena waa available haddii marka ay diyaarad diyaar u ah caawo inay baxdo o kale aynan jirin dan waxaan sameynaa garoonka lagama baxno laakiin annaga wixii nalaga rabay waa diyaar xilliga xajkao kale xilliyada qaarkooda busig ah oo kale waad aragteen diyaaraddu habeen iyo maalinba way socotaa waxaa jira habeenada qaarkood hadda xilliga xajka oo kale saddex afar jeer ay diyaarada ay ka baxayeen habeenkii ilaa iyo waaga ugu beri ay diyaarada si toos a u socdeen marka arrintaasi way jirtaa arrinta shaqaalaynta dhallinyarada oo cabdicaziis uu aad iyo aad ugu saxsanyay hadda diyaaradda ethiopian airlines oo kale marka ay bilaabatay dhallinyaro soomaaliyeed ayaa laga shaqaalaysiiyey dowladda ethiopia ama diyaaradda ethiopian airlines hal qof oo keliya ayaa u jooga meeshaas dhammaan inta kale ee meeshaa ka shaqaynayso waa dad soomaaliyeed qof kale kama shaqaynayo kenya airways marka ay timaado oo sidoo kale waxay u baahanaysaa shaqaala waxay u baahanaysaa agents kulli waa soomaali laga yaaba hal qof oo representative ah inay halkan usoo dirsato laakiin arrintaas waa arrin aad iyo aad inoogu weyn waxaad aragtaa dhallinyarada soomaalida inay shaqo u baahan tahay dhammaan jaamacado ka soo baxay oo meesha joogo dhibka annaga ayuuna haystaa annaga ayaa aragno marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan cabdicaziis uu soo jeediyey hawsheedana waan ku jirnaa arrinta nuur uu ka hadlay dhinaca ballaarinta airborka waxaan laba bilood ku mashquulsanayn ama saddex bilood qiimeynta sidii meelaha ugu habboon ee la ballaarinayo iyo sidii loo ballaarin lahaa iyo budgetka meesha looga keeni lahaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago in plankii lagu ballaarin lahaa uu dhammaaday waa runtiisa nuur dhinaca badda ay ka soo gasho airborka runwayga biyaha ayaa kusoo dhawaada marka plankii waa lasoo gebagabeeyey ah badda inaan ka xirro meel aad uga fog si biyuhu marnaba aynan ugu soo dhawaan karin airborka ilaa iyo 100 mitir badda gudaheeda ayaan soo xiray inaan duugi doonaa haduu ilaahay ka raalli noqdo si airborka standardkina loogu soo celiyo labo aan u helna baaxad weyn airborkeenana aynan waxba u gaarin ilaa iyo 20-30 sano oo kale iyadoona wax kale laga qaban u shaqeyn karo marka biyihii meesha ay joogaan gudaha ayaan ugu tegi doonaa haduu ilahay ka raalli noqdo iyadana plankeeda iyo lacagtii ku bixi lahaa ay waxoo idil way soo dhammaatay oo waa lasoo gabagabeeyey mar hore wmaadsanta arrinta shirkada diyaaradahani waa tafawra uga hadashay waxaan siinayaa daawadaha kale ama dhegeystaha sida tooska barnaamijka ula socda haduu eeb cidmo hadduuna maqlay alow alow awalaal codkaaga kor uqaad si toosan nagala soco radio ama telefishinka midkaad naga dhegeysanayso magacaaga halkaad nagala soo celinayso lanahay wasir garoomada marka laga hadlayo waxaa muhiim u ah marka arrinta amniga daawada ku jiraan kaliya halow halow asmaqa lanahay walito asalaamu calaykum dadka sida tooska noola socday doonaya inay wasiirka su-aalo weydiiyaan waxaan ka codsanaynaa in telefishin hadday naga daawanayaan iska fogeeyaan radio hadday naga daawanayaan dhegeysanayaan sidoo kale halow halow asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal magacaagi halkaad nagala soo celinayso magaciigu waa maxamed bashiir samadoon jooga magaalada muqdisho khaasatan warta nabadda maxamed bashiir walaal maxamed aye maxaad su-aal weydiinaysaa ama talo horta ugu horeen waxaan salaamaya wasiirka wasiir omar iyo adigoo barnaamijka taadiinaayo abdishakuur dhammaan tv-ga qaranka soomaaliyeed anigu madcelinaya ummadda soomaaliya shaqada u haysan wasiirka waxaan weydiinayaa ayadhowt waxuu waday barnaamij ah aradiationka ee macnaha dhallinyaro soomaaliya loo tababaro iskuul loo furo oo turkiga weyn kadibna lagu shaqaaleysiiyo waxaan weydiinayaa wasiirka meesha ee barnaamijkaas uu ku dambeeyey iyo la xisaabtanka ajaanibta imaanaysa waddanka ee ka shaqeysanaysa sida looga xisaabtamaayo iyo sidii loogu xadidaa loo xadidaayo macnaha fursadaha
كجرة شقالة إيربورك قديسة إيو هيئة كالو كجرة إيو خاصة صومالي يسوي يوحامو دينا يا طابك يقرشها ودي جيسان بانجيرو صوماليين المقالة المقدسة إيو خاصة طب صوماليا كود ألاتي كون السوء دور ألاتي وحنا كبرتي فرصمال شقو السينايان انت سايا ونجيركو دينا يا أبا وما سنتين وما سنتا إنك استو أردت شغالين تي خصوصا بصنا وزارة ذاك اللي هو لك اللي لقينا هيا لكن هذا يعني سدين الله هو بني هذا كاسود دقا يفرسدوه هذا بذلك قرون كشغالين يا هو بنادين وعسين دون خوفك خلي يكون جرالو السلام عليكم ورحمة الله هاولا المقع عقال كاد قلسوا حبيب ليسو ولا لو حبيب لها أنا حبيب لها وحبيب فرصوا على إنجليسكا قلت إن شاء الله وحدا وجيركم عشاء الوجيار إن شاء الله أتكا كروغات مقع عقال حبيب ولا حبيب ولا ده إنجليز كان تسوى عايا ولكن إن شاء الله وزير كان ربنا سؤال ودي أنا أقول إنجليز كان قرصوا هذا يا حبيب ما هو يدينا سو وزير كان يهو وما سنتي إن شاء الله هذه وزير كان وحار ربي أنا وزير كان ودي رمتي معناها أنت أهلي أو حاجة كده لا ربعنا نسؤال كده لا هنقضى معناها ليه ودكو ما دام جاري إنترناشونال في سوريين قال الله سي مركا معناها العقدة مركان صوب بحنا ودي أقول بجوجنا هاي وأنا ودك ربنا نمانو العقدة هل كان وصل بحنا ودك أكون نمانو العقدة أبي تربى لهم هاي جنس يالبا العقدة معناها روتي معها معمله وجد دون تان ساتان مركا هاو حقولة يا هاي حدكو غور ديار دا كسر راعي هل كان انجليس كان كسر راعي ونكوين المدرشوكوين متوش إير كم يكون تنبان كسر راعي أولاً كما كان كفيرنا على الصومالي عن الصومالي أنه ترانسيد تركي ملاك الصومالي واكي غالي سنيها أجنسياش أنه كنتم بيكاسين أنه كنتم بغلبة لغاية مركني هو أرنتاس مركة وحاقوق يتنسلي معناها سلامة ثلاثة عمية حتى لفتي بيضا وحاقوق ويبنية ونيروب سعرتي معناها إنت كيف كتو قوستي وأسوا ورساني وهي شكنا أفر بقول الدولار كتو قوست أفر بقول الدولار مركني هو أنت مركي محاوله معناها قرشيسان زيك حاجة جديدة إن معناها ما دام ديار الانترناشونال إنه كي أنا أدو ما فيه إن أي تجد الوقت كي هو ذي محوها رأس أولان وي وما صنتا وحفلة وزير كي نسعش هذا فهمي إن شاء الله تعالى وزير سعشي هو رئيس سعشي الدنبا يا حبيبه إنجلس خلال لي بسم الله محمد بشير وحونا ويدي سيدا الله هو بنكر عدد كأجنبي على ودن كي معنا رنتي إنه وح المسؤول كان هيربورك وزارة الجادي دهان وح أجنبي هو رنتي إنه شق أيام بيجربه من فريش بوليس ضد ككراء أي ماذا كشق أيام له أنا وح المرسينا شروعي صح ده هذا نوقف كله هي ورك بيرمت شقديس إن لو بهي هي أو كله أهمية إلى ده هي قف صومالي وقبل كرا حل قاسين روسين جرن مرك لكن أنا هذا دبعت هذا دبعت بدن دبعتن نوجه اسمها وزارة دهان لكن هو دبعت جود وحنا فيلا إنه قاد وجه هذا محمد بشير ضد كأنا سكيلز كله هنا دبعتين تلاقي كأنه وردن كشقينا ودبعت نهيسته وحنا فيلا إنه كجود بدون نمر دوا دولاه كرار النقل دينا شقالين ترى اللي يرد الصوماليات سيدا الله سعد مركي أن هل كان كسوري من دمان dadka ajnabiga ah ee hayay jagooyinka waaweyn ee aan ku bedeli karno dad Soomaaliyeed waan ku bedelnay dad Soomaaliyeed aan ku bedelnay intooda kalena waxaan raadinaynaa sidii aan ku bedelnay dad khibradooda leh shaqo abuuris badan ayaan airport ka sameeyay dhinaca civil aviation karaan ka sameeyay waana ku tala jirnaa xanuunka ay dareemayaan dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la'aanta runtii mid ka badan ayaa inaga dareemayna sababta mas'uuliyad ayaa inaga nafteena inaga saaran sidii ay shaqo ku yilaayeen marka arintaas danka sympathy badan ayaan u haynaa waana ka dadaalaynaa insha Allah ta'ala habib ingiriiska kasoo hadlay oo ka hadlay arintii tigidada sababta ugu horeysa ee ugu furnay diyaaradaha internationalka ah inay wadanka yimaadaan waxay tahay inagu dhowr milyan oo Soomaali ah dibadda naga jirta aya hadan waxa caqabad ah in aad wadankaadi dib ugu soo laabato sababtoo ah connection ka wadanka ayaa runtii aad iyo aad dib u ahaa diyaaradda Turkish Airlines oo muddo shaqeynaysay oo runtii kuma hadsan inay adduunka nagu xirtay
تيجي تقول رنتي وصح وين كون يكونتم باون مركز لغة سوى بحيو ولا عق بدن هذا أوبشن هذه أيام بتي تيجي دادي ويرقيس عن رنتي ويسي بدن أيام أوبشن هذا تيجي دادي ويسير خيما هذا قفقو حسوق وسنكرا مركز ديبدي جوجو خلاه تركش إيرلاينز إثيوبيان إيرلاينز كينيا إيرويز قطر مردو بفرمية كوبا كلاو بدن ويفرمي دوانا هندي لاك الرالغو كومبتيشن كوسي بدن ايا حدا دن السنة كي هوري اما الليح بلوت كهر تيجد كقيمي اوها يوح ودو مدنماها رجيني نا حبيب مركا او صوصع سفر كيس الدنبية صوصع افرت بقولي باونا او كهر لي قبل اكو سوق وسط ايو كالي نوك سوق وسط دوانا ان شاء الله تعالى وي هاي وما سي يا حبيب داوضها امري استاكالي نوجي رأيان نوعيق دوانا هيا شيء وزير أمني قرامة مركز الله اللي هو أنه ما أعطوذتك دولي مادية دفنية أما يعني ديار ده هو ده يكوه حاجة مركز أرنتاس يسيدي أشقيسو وأرن وين مدام ودن كسي هرمريو شركة ده هو وين وعالمي ما يكشغ بلاديان كوانا يكشغينيين محا الله يخبتين محا سخوشا أمنيجا دياردها بايلوت يدي إيدين عني وحوي وحيله شروع جوني هو يجا ما مشوا لنا كوا دياردها هجة air traffic control إيش كوا كله يجا نترين نجوني ها certificates جوني ها وخبرة بدن يحبي وليهن تاسوا يدنا وجوني أمنيجا جرانك حدي أنا كوقن عن شركة لها حد إيمانة Ethiopian Airlines وكله كينيا Airways وكله قدر يوكله وي مدام مر الله مركي اي اسسمنت سميان اما سوكر ميران سو تجاويان سيدا ان مرنو بروسيس كا مرنو غرون كينا وحي نو قيران مركزتا ان دينع امنيغا انغا ان كغه هرين ودا ميلها قار كود اثيوبيا كلي ما هيستان هتا اي بار نغو حن لين هي دد شقاله ميشا كشقيو وخبار دد يونيفورم غشن دد انا يونيفورم غشنين waxaan leenahay iyo waxaan leenahay scanners waxaan leenahay afar level oo lagu baaro diyaaradaha ayaa leenahay marka wixii ka baxay iyo wixii ka soo dagay garoonka runtii aad ayaan uga warheyda amniga markuu ku qanacsanahay taas ayaana keenaysa inay diyaarada badan oo ajnabi ah ay ku soo biiradaan marka maalinba maalinta ka dambeysana waxaan sii sameeyaa waan sii adkeynaynaa amniga dowladda ka faalno waayo ma santahay daawadaha amniga isee ku jira leo السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ولال. هذا المغلي اسمه عاجل كان يلسو عريض اسمه. السلام عليك. صح الله يا لندن. لندن. عبد الرزاق. عبد الرزاق. عالم. هي عبد الرزاق عالم. يو ترو واحد قبته وزير كأودي جدنا اسمه. كأجل حلو وقابي هاي. واي مركا ان هذا سيدي ما شاء هو في حي لك وحي لو قابين واي ان سؤال انا ستوصل كون مقلنا مركا سؤالي تلو عد غبت هاي ما بلا منكرا هو بلا منكرا سؤال شهادة اما تلو عد غبت وزيرك هذا سيد الكواد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزيرك ايوريا ايو سيئر لبنت وسلامة يا سؤال شهيدة وحي قصاب سنتا هاي جرونك ديال رخاء هذا الحد رنتي هذا الأم هذا من الوزير كي رجع شغل شقي ودم وحاي كقفتين يو سدى حد حال كي سو سو بدلي إلهنا حن كبري إلى نور زياديو تنكلم مرك وحد سؤال شكو أدنى ويديا ما دام حد بدل لجس ودجو وعندنا عبري قال لجس ودجين محا وقرشي سن ما دام ريسك بدن إلا إذا هدينا حبضة مركز لجس ودجوس وتو أجرون كنا إلا أفيسيوني وتجا أفيسيوني مركز ديارة دي إن كيس الدين لعل حواري وديريو وعدا كرتين دب كإيمان كرو لكن إن عن كلا حالنا حق الودرة فسر لجس ودجي جروي نهار مركز محق وقر شيء سمع ما تقال إن إيش بدر كاسل سمايو من ده كلام معناها إن rag fara badan oo kubara oo ka hadlayaan arkay oo bayloodadii hore ah marka xiriir ma leeyihiin ma taqaanaa in ay soo dhaweeyaan raggaas ma shaqeeyaan oo jazaakum allah khairan salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa maasanta abdul rasaq wa oo gudbin doona wasiir su'aashada daawadaha amerika kale ku xigaalow
هلو هلو ولا الهديات الراديو أما تلفزيون نقدر سوا تفضل نسكفوا أما نسكدمي ستوصا خدكو وجهتا مقا عاقا إيه هلكا نقدر سوا يريدس السلام عليكم السلام برنامج كوان كو جيرا سوا ستوصا وجهتا مركا ديات نلكا نقدر سوا تفضل نسكفوا أما كفوا أما نسكدمي مقا عاقا هلكا نقدر سوا يريدس شاشا تخلصوا magacay waa Cabdiqani waxaan idin soo xariirayaa dalka Jarmalka wasiir Omar aad baan u salaamayaa subax wanaagsan waxaan leeyahay aaliyay dadka Soomaaliyeed subax wanaagsan u qabataa tahay intaas waxaan leeyahay bogaadin hadii aan u soo galo su'aalahayga hadda u soo galo waxaan weydiin lahaa Mr. Omar diyaaradii Somali Airlines goorme bilaabanaysaa goorma la bilaabi doonaa oo rajadu xaggee maraysaa diyaaraddii Somali Airlines midda kale aan ku darsanahay waxa waaye diyaaradda internationalka way soo bateen dhahday sida Ethiopia Airlines Kenya Airlines markii aqadka amba wax raadisina Turkish Airlines umba arkaysaa ayaduna macluumaad hadda gool oo faahfaahsan oo hadda lasoo goosan karo ma arkin inkastoo ay tahay laakiin inaa soo goosan kartid kadib aan haasi kartid diyaarad kale taas aan ka dhihi lahaa yacni taas aan ku weydiin lahaa midda saddexaad waymahadsantahay cabdiqani oo jarmalka inagala soo xiriiraya su-aashii hore ahayd Somali Airline ama shirkadii diyaaradaha ee Soomaaliya uu ka jawaabay wasiirka laakiin arrintan kale oo ku saabsan dadka dhibka ee qabaan oo shirkadahan internationalka ah ama caalamiga ah ayagana aynay heli karin inay cusdaan iyo weliba anaa sii raacsanaya diyaaraddii Qatar Airways dhowaan la ballan qaaday waqtigiisi rasmi ah ay u bilaaban doonto bismillah cabdirasaaq aad iyo aad ayuu mahadsan yahay cabdirasaaq caalim dhinaca soomaali waxaan leenahay inaga hal ran weeye muqdisho marka maadaama hal ran weeye aan leenahay xilliyada kala duwan ee sanadka dabeeshu marba dhinac ayay ka timaadaa marka dhinaca badda xilliga laga soo degayo waa xilliga normalka ah waa xilliga caadiga sida caadiga ah dhinaca badda ayaa laga soo degaa maadaama uu garoonka debad ku dhow yahay marka taas ayaa keenaysa in laga soo dego dhinacaas dhinaca kale ee aficione waa laga soo degi karaa isagaba haddana waa laga soo degaa laakiin waxaa laga soo degaa oo keliya marka ay danta qasabto oo diyaara ay hawada ka imaanaysa gadaal kasoo riixaysa diyaarada ee dhinaca badda aana laga soo degi karin ee ay riskiga tahay ayaa dhinaca kale laga soo degaa marka mar haddii aad runway hal runway leedahay marba waxaad ku qasban tahay inaad labada dhinac aad ka soo degto xilliyada kala duwan waxaan rajaynaynaa amniga waddanka hadda runtii wuu fiicnaaday wuu hagaagay marka in lasoo dulmaro aficione oo dhinacaas kale laga soo dego in dhinaca badda aan ahayn wuxuu noqon doonaa arrin normal ah mustaqbalka dhow laakiin hadda dhinaca badda caqabado badan kama jiraan amnigeedana wuu wanaagsan yahay waddankeena keliya maaha waddamo kale oo tiro badan badi adduunka badda waa laga soo dhex degaabo waana laga dhex kacaa marka wax dhibaato oo riski badan oo arrintaas ku haysa maaha midda kale aad ugu mahadsan yahay cabdirasaaq caalim inuu noo soo propose kareeyay dad nala shaqayn karo oo arrimahaas nagala shaqayn karo aniga nafteen waxaan haysanaa airdrome engineers waxaan haysanaa khubaro alkawa sidoo kale weyna ee nala shaqaysa khubarada isaga uu soo propose gareeyayna waan soo dhaweynaynaa in sha allah tacaala wasaaradda websitekeeda waxaa ku jira meelo nalagala soo xiriiri kara marka waxaan rajaynayaa isagana inuu dhinacaasi nagala soo xiriiro si waan soo dhaweynaynaa runta qof kasta qofkii na caawin karo cabdiqani germany iyo Somali Airlines connection baa jiray marka waad qiyaasaysaa qofku markuu Germany kasoo hadlo inuu diyaaradda Somali Airlines uu ka hadlay horena waa nooga hadalle waxaan rajaynaynaa mar dhow inay noo bilaaban doonto hadii ilaahay ka raali noqdo laakiin planka oo dhammaystiran ayaa laidin la wadaagi doonaa dhinaca tigidhada onlineka Ethiopian Airlines haddaa gasho websitekooda hadda waad helaysaa Muqdisho waad ka helaysaa Muqdisho marka tigidhada onlineka waa laga soo goosan karaa Kenya Airways ma hubo aniga weli ma tijaabinin laakiin
وحرجين إن أيضا ما دام أي بلغة دولمات كي إن يجانا ويب سايت كود available فيه أي حد يوصل كأهين إن جاء أيضا بقولين إن شاء الله. والله سنتا وزير لبلا قف أما قف وجودا بأي سنين أهلاو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ولا العد كروقات مقعد يلك نرسع ريس. مقعد عبد الجزيل أهلا وحنجيو مقعد بيت السنة يدور دولمات فقط البيت. وحن عبد الجزيل. سألة ويدينا يا وزيرك وزيرك دولتا يهودا دولتا جمهوريتا فدرها كصوماليا وهم ويدينا سؤال شاء قاديدك هم قبان بياردو هم قبان معنا تابورت وحاجرا وليس جرانا تارجوين أو مامو قبلها انقار وليس لنا هر جمهورية وهدي لها كوفودة بهاتيها بيدو تارجيلي انويدوكونا ايرش بيها جمهوريت صومالي ما ينكو قرشيسن إنيا ميلة رئيس حال ميلة رئيس انصميت قاديدك ولوكو كنتر وركور وليوهي لكن هديل لانكاس ميلة رئيس صميت تاردين قولي وري لانين هار جمهوريت وري كرجر البوري الملأ معنا مقارا المبشيخ وري جران دالكين البوري البلغانك جران وزير بكين قرشيسن إنيا المعنى البوري هرماريس إن ميلة رئيس تنخطونا وزير نتا وليل هكذا نغاية إيمان تبعون إن قرون كتيارة هموك سيلي صوبالي هكذا نغاية وليل نسول كيبتدال كدون إن قرون كتا عبشيري كجيرت على باحيري إن قدير دسكا بحويدات كتين وزير وليل فلانة إن أبا إن كدوغالي هوش خيلاء بطلعيت أو هلوويريكتي إن ميلة رايسة بلعفيك طلبتين كدب إن قوز صوبالي إيه لقوكم عاصمة دل كهويو ورئي شيئي بوشير كلاس أو سياسين هرمار كنجيلين ورئي فلانا إن ميلة رئيس وزير كان أو شرف قبلا أو لباتي طول سنة كدب حكومة دهان أو مانت جوكتو أي تحي حكومة ده مانت عنقفاني كارنا دل كاسكو أو درس ناناها عمبو أجنبيا وحا مغان مركاتي كهين إن سيستم مانت جيو إنو لغا فاني كارو مانت عشورها دل waa jira hadaan ku soo gaalo comfort bed waxa jira waxa la sameeynaa targoying ugaar ah waxa jira had targoying gas maxaa ku qorsheysan ina targo Soomaaliyeed ay dalka dhan laga isticmaalo waa maxsan tahay wadiis jibril waa su'aashaad waa intalada wasiirku maqlay waana maxsan tahay waxna wasiir mid ugu daran oo ah targoyinka goboladiina ay targoying gaar sameeyaan mid federaalka ay jirto marka سيدي ترغوين كسي وصو كما إيماني سوادن كأنه وليبا مرحلة الوجرة يتاهي مرحلة يعني مرحلة كالدون الوجرة محا أول أهل ترغي اللي سلا اللي سلاق هذا اللي ينسو عقبت كما إيماني سوين خلابة ترغيد دقار كايسا نسطوة وجول تيس أمي مسلمة أنت كلا أوكال دي عبشوين قرامة دي كتاقلنا أراد بها شيء وزير سعاشا يسعاش كوريس سعاشا دولاس عبدالي جبريل كينغ مهد نغي مدى لباد تارغوين كماركان كهد لينو غراء يانو شاقنا هذا نوحي نو وجرتا توبها لسعوتين توبتا نقالها ينو وجرتا إن ودن کا أودن او يشو تارغوين حال ميل لغا حكومة حال ميل لغا معمولو إيادا ومعمول قوالاد يادا حق إليهين إني دابع دان كونفور قلبات وا اكزامبل آدو ناسين يوها مانتا تارغادا لغا بحيو كونفور قلبات حفيز كينا مقدشة ايان كار كينا تارغادا سي يباور كاس ديتيلس كيسا مانتا بسيد او نوح غاك سيهن ارنتاس غوبالا دا كالي ساقنا مامل غوالا دا كالي نوان غارسينينا ساند كي هادا هالا سوار دافي ايان هشيس كو غارني انناغا اي مامل غوالا دا دا ان آن مده نوح تارغوين فرنتي عقابد وين اي ارنتانا كوتاه الشعب الصوماليات حلقا يابا انا كتي معمول قبلات قوده وكونفور قلبات انتها كسوا بعد مقدش مركز سوق ليس حدانت انتهت فرطة اتارق فلاكو حرات اما لغا قاعدة عن شورات بدانية مركة وحان برنامج كو انو يدكسيين هي وانك لصحيح انا انك اي معمول قبلات يده حشيس كي كوات implementation كيس ايان هدو بجرنا مركة ان شاء الله تعالى ارنتا سوي سوق بقبو بيسا دولاه كرال المغضب ويا وزير عدو ما سنتهاي ارنتا غيبيد المرامش كان سوق ارني alaabaha dadka garoonka markii ka soo degan boorsooyin la waayaa oo dadka qaar oo rakaabka oo diyaaradaha la socday waayaan
garoonka waxa leeyahay qaybii skateka waxaa lagu arkaa boorsooyin aad u badan oo yaalo mararka qaar dadku maafan ay arkaysaa marka arrintaasi garoonka muqdisho iyo garoomada kale la midka ah waxaa wax looga qaban lahaa in dadka ay boorsooyinka uga dhex lumaan garoonka iyo xiriirka arrintaa ku saabsan shaqada ku saabsan arrintan waa runtii arrin dhib ah laakiin dhibku innaga keliya naguma aha garoomada adduunka oo dhan meel alla meeshaa tagto waxay leeyihiin kayd lagu keydiyo boorsooyinka ka luma dadka rakaabka ee dadka safraya innaga midkeena weliba way kasii xag jirtaayo waxaa laga yaabaa qof aanan hore u safri jirin oo kale in diyaarad qaadin waxaa laga yaabaa diyaarad deg deg ku baxaysa diyaaradihii hore ee intaanan shuruucdii soo dejinin waxaa laga yaabaa diyaarad meel u socotay oo meel kale usii qaadatay boorsooyinkeeda marka intaasoo dhan waa runtii caqabad waa caqabad dadka haysato waxaan la soconaa dad badan oo ama turkiga ka yimid ama meelo kale ka yimid oo boorsooyinkooda dhowr bilood ay ka maqan tahay meel wanaagsan oo lagu keediyo way leeyihiin shirkadaha diyaaradaha ayaga naftooda mas-uuliyad weyn ayaa saaran mas-uuliyad xuquuqda rakaabka wax la yidhahda ayaan sameynay oo hadda arrintaasi ay keentay inaan aad u dardargelino sidii dadka bixitaankooda iyo dadka connectionada loos gareeyo iyo dadka boorsooyinka ka dhumo rightskooda ay u heli lahaayeen guddigan cusub ee aan sameynay tigidhada iyaga naftooda qeyb ayay ka yihiin xalka arrimahaasi diyaaradahu meeshii aad tigidka ka goosatay marka aad dhibaato kala kulanto boorsooyinka adahaasina dib ugu noqon karta iyagana ay diyaaradda iyo garoonka intaba ay la xiriiri karaan waa caqabad jirto wayna jiri doontaa laakiin inaan si aan soo yareena inta ugu macquulsana dabilahi kara lama way wasiir waa mahadsan tahay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiye arrinta dabaadkan aad wax lalhayay adiguna aad ka hadashay oo ahayd in lagu xeray ankii ay warbaahintu qaar baahiyeen oo arrin ku saabsan musuqmaasuq lagugu soo dhoobay marka ma jirtaa in wax istabamarin ee wasaaraddu ku jirto si gaara adigoo lagugu eedeeyey waxaas maxaa ka jira bulshada soomaaliya kasoo shir jira aad qoratay oo aad si uga jawaabtay raadiyahana aad laadashay haddana dadku weliba isweydiinaya marka maxaa arrintaasi ka jira runtii loomaba baahnayn inaan ka jawaabno looma baahnayn dawladdu waxay leedahay hanti dhowr qaran wasaaradaho idin lagu baaraa sida wasaaradaha kale uu u baaro o kale ayuu u baaray wasaaraddeen weliba waxaa xusid mudan inaan aniga weydiistay wasaaradaha kale ka hor inuu wasaaraddayda yimaado uu ii baaro uu recommendations kadibna na siiyo wuxuu sameeyey wuu baaray kadibna wuxuuna siiyey talabixin sida aan maamulka u hagaajin lahayn wax baaritaan ah oo musuqmaasuq iyo isdabamaris weligeed wasaaradda laguma soo eedaynin xilliga laga hadlayna waa mal aan wasaaradda dhowr bilood joogay anigaba sidoo kale systemyadii oo idil ee wasaaradda lacagaha lagu qaban jiray wax lagu samayn jiray lix bilood markaan joogay anaga ayaaba soo xirnay waxaasi oo idil waxay ahayd wax lasoo fabricate gareeyo hadda aanan runtii rabin inaan dib ugu noqdo idaacadaha waan maqlay inay yidhaahdeen waa la xiray lix mana xirin oo waaban iska caddaatay marka waa un waxyaabahaas ay dadka ka hadlaan audienciga lagu samaystay ka mid tahay oo si lagu dhegaysto waa inaad war keento marka waxyaabahaas waxay iska been abuur ah waxaan kaloo rabaa runtii inaan aan u mahad celiyo ummadda soomaaliyeed oo aad arrimahaasi uga jawaabay dad badan oo filaynin inaan taageero intaa la-eg aan haysto oo iyagaba ka jawaabay iyagoona annagoonan qabanin press conference iyo qofna uusan sameynin meel wax musuqmaasuq wax laisdaba mariyana maba joognaba waayahay waa maadsan tahay waxau ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi salaad omar oo todobaadkan barnaamijka kulanka todobaadka marti noogu ahaa wasiir barnaamijka kulanka todobaadka marti noogu ahaa wasiir aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa waxaa kaloo aan u mahad celinayaa daawadayaashii iyo dhegeystayaashii usuuragashay inay wasiirku ala weydiiyaan kuwa aanay u suuragelin waqtiga kaidlaadana waa raadi